waxaan tiri ana sirta inii keenay xubbi wad nagu tiri daahir waka daahir caa halka saarane waxa tiri sawiraan haya ay qaawantaa xubbi iyo fiidiyo aan kala hadlo caa halka ma soo fadhida daahir baas ka dhisa saa marka qolka xubbi joogtina af macaan bad ku hadashaan aad cayda horta caa qol baan kugu hayaa qolki islaamka dhex fadhina labadeenuba horta deeq geesood cudurka eeriska uu qaba waa sax yaa qaasiyay da xubbi waa qaasisay iyaduna way qabtaa wata baabaday googooday dhumnaatay qalashay adiga laftigaaga meesha shaqaan kuu diray shaqadii ma noo dhameysay daahirow mise daahirow ninkan arintii iyo lacagtii iyo hawshaanu sheegnay daahirow weli arintii maynu sugannaa inaan ninkii hadda isbuuc bay maraysaa caawa habeenka wasaabka isku keen dambaysana wuxuu laanaa xubbi inii haya isagaana xubbi nala caayiyey isagaa xubbi ku sheegay inay eeris qabto isagaa lahaa waa dhila taleefon maya siigaysaa caawana halkan buu nala saaranya anugu guska noo jaqaya horta jini bare laba aflaan leeda gabadha yara miskiintaana qalbiga inaad kaga soo ciyaartid oo anda annaga noo timaada wasaabka marna nala xamad haddana halkaad leedahay deeq lagu socon maayo labadooda lagu soconayaa anaa ku leh ninkaasuna wani inaad erkaya magaca daarood buuna haddii lagu caayayo inaan xubina wala caaya eeris bay qabtaa laftigaaguna basaas baad moota anagaad noo shaqaysaa daahir cali soobaka halkaas saarane war daahir oo shaqadii ma dhammeeya gonamka aad baan inii salaamaya muusgal marka firi halkiina dhiga firi horta midaa jirta horta aniga hadda idiin sheegayaa xubbi wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi gabar ka sharaf badan oo aan social media ka bartay ma jirto gabar qiimo iyo sharaf iyo karaamo ilaahay iskugu daray weeye siilka hooyada wase darwiishow attention baad ka raadisaa daahir cali sowni haddaan kuu sheegayaa taasa meel ii dhig anigu waxaan ku socday keliya waxa weeye war xubbi waa gabar laandheera halkaa bannaankaa martay khaniiska khaniisku dhalay oo aidiska la wareegayay ee gabadhani aidiska u keenay ee gabadhaani active ay ka noqotay isbitaal ay tagtay isa soo baartay la yidhi cudurkan ma qabtid gabdhaha soomaaliyeedu u sheekeynayo waa gabdhahee war talaha la siiyo gabar walboo soomaaliyeed waxaan tala siinayaa oday soomaaliyeed baan ahay beeldaa jacal bari baan ahay wils waa kroon oo la garanayo jinni bari baan ahay ilma adeerayaalow gabdhow ninkaas deeq geesood aidiskan uu la wareegayo iskaga carara naaguu guursada waa waayey sida hadda soo sheegayey kelmadda uu sida sheegay wallaahi waa sax aidiskan uu la wareegayo gabdhihii ay iskaga carareen buu wuxuu isleeyahay bal xubbi qaali xudxudo xubi qaalina ilaahay baa active ka dhigayba maba ku jiraba xanuunkiianba walaalaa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 a
ورقد باي كانت حبي اي تري انو حنون كان مقبه لكن اسغو وا سؤاله ورقد انو حنون كان او سنقبن مكاني والله مكن بالله والله مكن حبي بو هوسته كسو غلي حبي بو بريي ان ادهري و خيو يري حنون كان اكتيف اني وما اهن حنون كان واي غو دحاي ناغتي سو هره قبتي حتى عيالكي با لغا هلي حنون كنيو ما امنني خلطت arurti oo naagta ka dhalay baa walaal laga cali ay iska laga hadlay arurta ka dhaclaan dheer arurta haddii noo dhinaca halkooda qolka mid qaan adeeg kitaab lama akhriyo meesha masajid ma hareed dhigayso walaal le gabadhaan xubi qaali walaal le antay tagtay isbitaal bay tiktok soo dhigtay ayadoo walaal laga cali warqad wadata markaas tiri war Soomaaliye ugu fiirsada ma aragtiin hanuunka ma qabo naagti hore soo hadashay tii dhilada hayd oo qaris ku riday ايدiska tiiba soo hadasho markaas tiri aniga macal ciyaalkeenii waan qabnaa horta ilaahay caafiyo waxaan horta waxa lagu ciyaar ciyaar ma ahan inteen hada meesha meed maanta saaran inaa wada caafimaad qabnaa laga wada yaaba biri wixii nagu dhici doona ma ogi gab dhow shankun baa ugu daawanaysan deeg sood wallahi iyo billahi iyo tallaahi xanuunka ayidiska waa qabaa gabar walba oo Soomaaliyeed oo mustaqbal leh war Soomaaliye dhageysta codkaaga duuba gabar walba oo maanta mustaqbal raadinaysa oo nolol raadinaysa ay dhiskan u deeq geesood la wareegayo iskaga fogaada hadda wuxuu keenay system ah qalbu soo furanaya markaas wuxuu soo saarsanaya saddexna waa leelkase saddexna waa riixamare waxaas lacag buu siinaya markaas uu leeyahay ii camira naagii baa iga qarray ay dhiska looga qarray markaas ay ku wada wareerayaan arurti gabdhii yararka waa iska masaakiin moogta
إلى هيبان إذا كل دار شيبل وحكة وراه. أما وحاسة كورتي. درويش بحاشة. أنا أقول شيء كذا. أنا أقول شيء كذا. أنا أقول شيء كذا. أنا أقول شيء كذا. مايا أنا أقول ده حادم بنكنا هميشان وح حقيقة نن دن نكون مركو عذرك قبارت ولا يقان. تمها إيش بدلا تمها وكبيبا. سنية سنية هذا. سنية هو بيبان. chief kan ninkii u dhigay oo lacagta ku fangareeyay oo tigidka xamar ugu soo diray 5000 buu isoo diray asaga afkiisa ka dhahay marka afkii shalay uu ku saxaaday ninka 5000 buu isoo diray madhi wax sabeene ayo doon baan hayaabe ma asaga yiri daahir cali soo waa 5000 isoo diray oo tigidka ka bixiyay waa ka daahir cali soo la weydiyay waa saaran yahay war wuxuu khaniis buu ahaade marka de waa ka waa saaran yahay la weydiyay maxaa ku dhacay nin aadiga marka aniga fiiri wuxuu yiri cawka ninka la yiraahdo cawka wariyihii qaaska ah maxamed siyaad barre allah naxariiste baa nairobi markuu yimid waxa la yiri ka waran maxamed siyaad barre suu yiri afki aan shalay ku amaanay maanta ku caayay maayo yiri marka shalay ninkii lacagta ku soo dirayay oo chiefka ku gaday oo gabadha ku baray inaad maanta caayido meel u soo fariisato adigana sharaf kuma aha sharaf kuma aha marka waxaan ku raadinayaa tashada waxa ka waranta ha نار على سوى ناكتي العسيها ويسو عليك سيدا كل شيء كأرضا ويسو عليك سيدا والله هنا سبين هاي وحا أفكس كهينا وحا عمد أسنك ناكتي العسيه كسو عليك سيدا ناكتي المحكوصة ميكا لا درش يقول يقول يا وحو فيري داهر على سوى ناكتي يسو عليك سيدا أو العكس شوسيه نيك أفكس كيري تلا عجل ديو دومان بان هيا بل أدون كن نيك أس أفكس ميسكو دلي مش يسكو مدلن This way. This way. اوكي ما حبي منكي وصي وعرمها وارس الخاسية منكي حبي وصي سيل كيلة دوبي فتنة مذوكة ساقها
ماشان كاني وها والله نيل توبيانا نيكا داهر على صوبانا وكاي مقليا واتساب كا وانتو وصو هالي وفتضا ملو داهر صوديكي هبي هرم حيتي الحبي كشان كون او دورر بوكسينا داهر على صولا هذا او عطر هذا موقال كسار انا دير او عيب حاتر هذا حبي ماها هيا شادي iyada ana eeriska qaadsan ninka miskiinka iyo hadda waranta in sheega Soomaali naagta yar ee Itoobiyaanka ee sheegata ciisaha in maadareyaalo iyada ninka dishay iyada ana ninka galaafatay guski deeqso caawa hadii kutub lagu maro deeqso la dhaw xaq ku dambeeyay guskiisi wallahi billahi tallaahi xubi ku dambeeyay wallahi bay nagu isaga dambeeyay oo galayna ma jiro waraad bay salaamaya ninka deeqso na walaandheer waa inay salaamaya Okay. يا فري هرت ولا كلاقاته فري يا دقن يا ديوس والله بالله طلع ولا كلاقاته حاس كأنه أنقبه أحرر ذا بل مد بعدين شجيا صدق بعدين تعبر يا إنه دق جسور ديوس كويه ولا دقن كويه فري فري لو وياه مد بعدين شجيا داهر على السو أو يقانه نك حاس كي سيري العقبة اللي يقصي إنه حاس ina haaskaygu baxdo oo aniga wax iga soo duubto horta waa dayus waliba waa duqan waliba waa khaniis weeye wallahi ya billahi ya tallahi abtigay deeqas waa khaniis hal mid ma aniga oo aniga haaskayga anoo qaba anta meel fariisisto aan yiraado xabiibi halka mar halka u soco aniga lacagta la isiiyo anta aamusa inaan dib u cuno waa way la gartay لكن حاس كيجيب عن لعن عن توقعته عن قصة درة يا داهر على سو فرتو حاس ودي يسنمو سو ماله من بقى خلدن سو ماله هذا واحد تاجيهن قف بالله تو برا عيايو قف بالله قش والله بالله طلع فكت بالله الله يا خنت الله الله يا نك أنا هرت مركو هرت أيدس كواقبة حنوم كان ناسا قبرنا أوكيني حبي قالي أيده قبر يا رهيسة الله ديرنا سا oo iska fiican oo iska nurura iskaga jirta boorto cunugaan u yimid daahiro horta adaa u keenay daahiro mid kale walaal dhibaatada adiga ku soo martay laftigaaga waxa weeye inaad cunugaan markii hore aad la hadlaysay aad gabadha abaraysid aan tu xubbi la hadashaa aad xubbiyay ninkaani inaad eray gacalisay ay dhis ma qabo xanuunkan ma qabo waxa hadda xubbi ay la qeylinayso ay isbitaalada u tagayso ay dhiga iskaga baaraso horta waa adiga madaxaaga taas waa koow cunugaan haduu ay dhis qabay oo adigu aadan ogeyn ma adigu markii hore soo baartid maray gabadha baraysay xubbi oo ilmo yar haysto iska raaxaysanayso baashaal iskaga jirta soo adigu cunugaan ay dhis qabay Soomaada barin okay okay darwish horta hal xabaan aanay uga soo jeeda anaa ku dhaarnaayo xubbi inaysan ay dhis qabin deeqaysad koor cudurka la is qabin deeqor gabadhaasi krimpe ay wax ma qabin سيقول كان يقول هذا نوع جديد بنت نعرف دروشو إلى هيك بقى قبل هذا على ضيع شن تاعي بين هيك الشيء متى كان أنتو هلا ويديو سؤال شيء ما كتشوا أنا مركز دار على سؤال ويديو ها كجواب أو هيد ها